halkani waa mid ka mid ah goobaha ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha qawaarish ee Al-Shabaab isla markaasina ku yaala deegaanka Saliim Cadheere oo ka mid ah deegaanada hoose ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Qotobyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira boolis, military, nabad sugid iyo sidoo kale kuwa xoogga deegaanka ee loo yaqaan macuusleyda ayaa maanta deegaankan waxay kala wareegeen kooxda qawaarish ee Al-Shabaab. Ciidamada halkan soo gaaray waxaa hogaaminayay taliyaha booliska degmada Gurcaal Gaashaan Cusmaan Cabdulle isla markaana soo halkan kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in la sii baxsadoona farxadda kooxaha qawaarish ee Al-Shabaab. asagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalada jihaadka ee lagula jiro kooxaha qawaarish Al-Shabaab. Waxaan rabaa in aan halkani kala wadaago shacabka Soomaaliyeed, shacabka dowlad goboleedka Galmudug, iyo khaasatan shacabka deegaamada hadda aan ku sugannahay ee aan ka xoreynayna qawaarishta nabad iyo nololtiidka ah jooga ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudugba. Waxay ka howlgaleen deegaamo ay ku dhuumaaleysanayeen qawaarishta Al-Shabaab. Maalmahan oo dhan ciidanka qaaska ah ee hugaynta ah ee ka soo baxay degmada Qurceel xoreeyey deegaamo badan, kana tegey deegaanka Baruujeed. Waxay tageen deegaamo badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen qawaarijta. Alxamdulilaah, deegaamada aan tagnay oo aan ka erinay ufaysyadoodii iyo waabihii ku jireen iyo wixii oo dhan ay muuqdaan waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Jidqurun oo aan maalin dhaweyto ku weerarnay oo ay dhagar ku mareegayeen. Alxamdulilaah, ciidamada ayaana halkaasi ka eriyey. Waxaana waa qawaarij aada u taagtaran, waxay u baahan yihiin waqti kasta iyo xilli kasta in la daba joogo, geedkii kalaana laga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan ka rajaynaynaa inaan ka guulaysano insha allah. Mar aynu ka haraynana ma jirto, waayo waajib ay nagu tahay inaan qawaarijtan waqti kasta aan daba socono. Waxaan hubka u qaadnay waxaa waaye dalka iyo diinta iyo dadka, waajibayna nagu tahay inaan difaacno intaba. Qof kasta oo Soomaali ahina waajib ku tahay. Alxamdulilaah, maanta haddana waxaan gaarnay deegaanka la yiraahdo Saliim Cadheere oo ay ku dhuumaaleysanayeen qawaarijtu. Iyadana waa aan ka saarno horey uga sii carareen. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idma subxaana wa tacaala inaynu waqti kasta daba joogno. Ilaahay baana mahadda iska leh. Qawaarijtu waxa ay wax ku sameydaahi waxaa waayo qaadmo iyo si bareer ah uguma dhiiro karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idma subxaana wa tacaala inaynu waqti kasta iyo xilli kasta aan u taagnaano sidii aan uga xorayn lahayn dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo shacabka qaymaha leh ee sharafta leh ay dhibaatada ku hayaan sida ay noola shaqaynayaan oo wanaagsan. Idanka Ilaahay waxaan gaari doonaa guul. Waxaan rabaa inaan ayadana ugu baaqo inay shacabku sida sharafta leh oo wanaagsan ay haddana noola shaqeeyaan haddii Alla idmo, ay sii laba jubaalaan shaqadooda. Meeshaana ciidamadu nuuc kasta ay yihiin ay u socdaan, boliis iyo nabad sugid iyo military iyo dadkii deegaanka intuu waa isku duuban yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan waqti kasta hore u socono insha allah. Annagu waxaan raadinaynaa waa cibaado, cibaadadan haddii Alla idmo waqti kastay waajib nagu tahay inaan ku jirno. Ilaahay idankiisna waan ka saaraynaa dalka iyo dadka iyo diinta. Idanka Ilaahay, waa mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Qotobyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xoogga deegaanka ee loo yaqaan macuusleyda ee la wareegay deegaanka Saliim Cadheere ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay la wareegeen deegaanada kale ah Jidqurun, Qodqod iyo sidoo kale deegaanka Boore oo dhammaantood ka mid ah deegaanada hoose ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Welina ciidanka waxa ay baaqsanayaan firxadka kooxaha qawaarish ee Al-Shabaab. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta qaranka, furmaha hore ee dagaalka.